guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta COVID 19 ee dowladda hoose ee garow ayaa subaxnimada hore ee saake waxa ay gaareen degsiimada somajif ee gobolka nugaal, waxaana ay ka sameeyeen wacyigelin la xiriirta xanuunka coronavirus. Wafdigan ayaa wacyigelinta ka sameeyey iskuulka hoose dhexe ee somajif iyo goobaha caafimaadka, iyagoo dadweynaha iyo ardaydaba ku wacyigelinaya khatarta uu leeyahay cudurkan coronavirus, isla markaana waxay u qaybiyeen agabka looga hortago xanuunka sida afxirka, gacmo gashiga, shaambada iyo sidoo kale agabka lagu farxasho. agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose axmed xasan aw muuse oo wafdiga hogaaminayay iyo firdowse cismaan oo ka mid a guddiga covid 19 ee dowladda hoose ee garowe ayaa bulshada xanuunka ka wacyigeliyey. waxaanu ahay koox ka socota degmada garowe, guddi ka socda waliya guddiga ka hortaga xanuunka covid 19 oo aynu macluumaadkiisa dhammaanteen ka dheregsannahay. xanuunka ka hortagiisa waxaynu ku duubaya taleefoonada, waxaynu ka fiirsannaa baraha bulshada, dhagaheenna kuma cusbo baan umalaynaya. sidaa darteed waxaan rabnaa inaynu yar iyo weynba aynu taxadarro oo aynu iska ilaalino xanuunkaas sidii aynu uga hortegi lahayn. fariimaha aan i wadno waxaa ka mid a iyagoo qoraal ah waxaa ku haysataa warqadda, iyaga oo cod ah haddeerna annagaa idin leh, taleefoonkana way idinku duwan yihiin, ku dhaqma oo ku badbaada naftiinna kow iyo nafta bulshada kale oo aynu la noolahay. marka bulshada waxaan kaga wacyigelinayna inay cudurka ka feejignoodaan, inay cudurka iska ilaaliyaan, khatar buu leeyahay, waa dilaa bulshadoo dhan dilaa ku ah, haweenka iyo dumarkana aad ugu ildaran. markii qofku isku arko xanuun qaqandho oo kala qufa qalalan oo kala ama jidka qalalan oo kala, inuu goobaha caafimaadka tago kala karantiil oo kale ama baaritaan tago waa muhiim. maamulaha iskoolka hoose dhexe iyo sare ee Sinuchif Axmed Abwaan Xajari iyo guddoomiyaha deegaanka Guray Suufi Gurxan ayaa ka mahadceliyey wacyigelinta ay dowladda hoose ee garowe u samaysay bulshada ku nool deegaanka Sinuchif. waxaa maanta martiin oo ah wacyigelinta cudurkan saameynta badan adduunka ku yeeshay ee covid 19. marka waxaa la rabaa ardada oo kale iyo dadka meesha kasoo qaybgala martida ah, waalidiinta iyo macalimiinta iyo dhammaan dadka, in social distance ay jidho oo magaranaysaa dadkaa kala fogaadaan, in mitir adigu leeg. marka wacyigelintaas baan ku jirnaa, waa inaan wax ku qaadanaa. waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa tiimka kan dowladda hoose, tiimkan nooga yimi oo wacyigelinta deegaamada oo dhan kula wareegayay. innaguna waxaan rabnaa inaynu war kale inoo gudbiyey aynu qaadanno, iyaga ka xambaarno, dadka kalena aynu gaarsiino, sidoo kale dadka waayeelka, hooyooyinka iyo abayaasha iyo dadka guda-eda, xanuunkan wuxuu ku yahay khatar buu ku yahay. dhanka kale, guddiga ayaa agabka looga hortago covid 19 ku wareejiyey maamulka iskoolka iyo maamulka deegaanka, iyagoo maamulkuna ay ka mahadceliyeen agabkan ay soo gaarsiisay dowladda hoose ee caasimada Puntland. waxaanu joognaa iskuulka degsiimada Sanajiif. waxaa garabkayga midig taagan maamulaha iskuulka Axmed Abwaan Xajari, oo aanu ku wareejinay qalab kale gedisan oo lagaga hortegayo xanuunka covid 19 oo dhammaantiis ka kooban qalab nadaafadeed. aad baa u mahadsantihiin, aad baa idinka mahadcelinaynaa qalabkan aana soo gaarsiiyeen maanta. ka iskuul ahaan, iskuulka dugsiga hoose sare dhexe sare ee Sanajiif, aad baa idinka mahadcelinaynaa. qalabkan qalab aad u muhiima oo ardadana anfacaya, deegaankana anfacaya weeye. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.